السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت معنا وناكسن قبل إيه وشرفت بناي إيه ورمسيتين عارف ما تكنا كورما صلا ما في أنا مع هيسان الحمد لله وحالي ريتينا يا عارف ما دي برقي بس ما شاء الله لما تين أدا يعني يمها علنا يا قبلها عصوب تيك توك صورة عايز هذا باش لأن تيك توك شيء ما قبله أونلاين وقتيرنا ما شاء الله تبارك الرحمن إيه ورما تيتين تيك توك لايف بانقلنا يا سؤالي إيه توابي إيه قسوين إيه الدنيا نفسنا ما شاء الله كل بيدي دنا تيك توك جنجية أي واحدة فيسبوك روسي شير قريب من أركاية هذا ما شاء الله حرجينا المرضى إن شاء الله تعالى أنا بقول لكم جار فيديو جينا مقال كنا سنو بالأول وحنا كعصنا يا سبسكرايب لايك يا شير كومنت سودو هذا قبله عفمت كنا حرجينا أنا بروق يا برنامج كنا عاو أنك خلينا وبرنامج ير أو تلو إيه تصالي سبوتيرة إيه جوابين أو جوابين على هويين كصوماليات سيدا هرو ورفتان بما عنده ويتحسو قريب برنامج كي قويسكا هدو إلهي ري هدو برنامج قويسكا بارتي 2 أيان عاوة سو قريدونا إن شاء الله تعالى هدو إلهي ري هدو كرالي هذا قبل سوري يرالي هذا عرورتي أيا تيف قود مي مركا ولي ويسي حنايان مالتا مالت عرورتي إهد ومالي سبتيا برنامج هنجي ما شاء الله سوق روح بضانا وقت ولا سوقاتي بشان إن شاء الله تعالى سو سعوت هدو إلهي عثمان نوغين ورسمد إلا شدي سواي مركا حوغاي مغالغان آدمي مانتا وحن ربا إنا كهلو برنامج تيدي فميل كبارتي تو أنيقا أمكو ديراني إني كلي قيب بانا كسمينا ما توحا ربا قيب كميدا قندو مركز صوماليات كل هلا إنا سمين هورتا قبرنا إيويلكو مركز إسوا القبان إي قروا يددين وادد فميل ما شاء الله تبارك الرحمن قبرنا وان استاي حقا كامير دوان كالقوية عرورتي يا ربينا سواحن كودي شقرتو دي ريون سيحيو مركز تنا أني شيء جاي وحيد هاي وحن برنامج إن كطوبة يا إن شاء الله تعالى وحاسس المدام اللي بسوق هاي والله ما أنت قاعد أرد علينا قبله هدول مو قلك يوم بسوق جرب هاي وحن كعد صناعي سبسكرايب ولا دي شير سام مركز تشي جانا قبله ولا عشاء هدول هرم مرجعت أظن هرم مرد كرت وحن سوق لو رجينا يا مال أنت صدم كنا ما فرتم كنا عن جارو وحن أنزلها إلى مرة بيرين جاري دور إن شاء الله تعالى هدول هاي هذا قبل هرت برنامج أنا صو دياريو وحنا ملك صوفيري معه وحن كسو فكرنا معها بدنا أنا وحنتي على هاي إنام دياريو برنامجيو متقنا لعي أما وحي على بدنا أنا جحوق قالوا هاي أما أنا وحك أوجا هاي أما أنا جورجي جو حي على أنا كل ماريو كل عم أنا كل دقي يوحي أقلي إلهي سي يجرات يوحي أنا إلى وناكسنا إلى صحة مرك هذا برنامج كي قيس كأن كهوس وقصور نقول نقولها وصور لنا بدنا قربها واحد أركتها جوركي إنه قربها إسكدي بعته بالنار runtan markii la rabo oo xaqiiqada in la sheego rabo Soomaali markii aan joognay iyo maanta markaan qurbaha joognay guurku wuxuu waxyaalo badan hoosha guriga iyo nolosha ay fududahay markii aan qurbaha iimaano dhanka kale hadii la fiiriyo nolosha way adag tahay markii aan qurbaha iimaano caawimaad la'aan iyo hooyadii oo ayuu rabtay wax barato ay wax qabsato ayaa meesha iimaaneysa markii aanu familada waxaan u arkaa xalkooda ama labada qof familka ah inay isfahmaan horta nolosha furheed waa isfahan adiga iyo odagaagu hadaad nolosha isku fahantaan oo aad sida nolosha ay tahay u fahantaan oo qof kasta qofka kale dabeecadiisa uu fahmo boqolkiiba 90 waxay u badan tahay gurigaas inuu dhaqmo saddexdeena oo ka dhaqmo oo ka badbaado sababtu xitaa qof kasta qof kale ayuu yaqaanaa gabadhan ninka qabo cid uu ma aqoon badna ayada ayaa taqaan wuxuu galay taqaana wuxuu gooyay taqaana meeqanin oo markii bulshada iyo mujtamaaca dhex joogan aad la yaabay ayaad arkaysaa xaasaskoodu ammaanay sababtu xitahay waxaa laga yaabaa inuu gurigiisa ku wanaagsan yahay laakiin mujtamaaca kale uu wanaagsanayn ayaa dhici karta waana wax aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u wanaagsan karaa leh hadashan gabadha waxaa jiro rag badan ومجتمع أنا كون أكسنين لكن مركي جرجو ذي توجان آدي آد في ميلدو ذي يحاسس كذا آدي آد وون أكسن مدة كوبات ولا بعض قف وفي ملك حرير كذا وآد وقت كاكر وحيت أنا لا بعض قف إسفهم لا إسفهم كا لا بعض قف مهم نحريستا إني لا بعض قف إسكون نحريستان وقف بقف كلا أن حريست مهم هذا قف كان كون نحريستي أو كدرامو وكتحجليو وكعاويو oo dibaato la dareemayo muhiimaduna waa in adiguna inta uu ku qabtay in la qabtid ogaaw ninkaaga inta adigu aad qiimo u yeeshay ayaad adiguna agtiisa qiimo ka yeelanaysaa wiilow adiguna haaskaaga inta aad qiimo u yeeshay ayay ayaduna agtiisa aad qiimo ka yeelanaysaa xasuugin adiga oo qofki bili aad ka dacar siinaya in adiga uu wanaag ku siiyo marka waxaa fiican inaad qofkan bili aad ka uu kula nool yahay way isguursateen nolol ayaa isku darsateen
waxa aad iyo aad u fiican inaad fahantid qofka bini aadamka waxyaalaha ku shaqeeya waligaana hal mid waan kaaga digayaa gabadhay waxa uu qofkaanu jecel yahay muddo muddo ku taagto waa waxan waxyaalaha waxa jira qofka bini aadamka uu jecel yahay dumarkeena inta badan waxyaalahaas ayay rag ka taakeeya rag baa wixii jecel inay safraan rag baa wixii jecel inay banaanka aadaan rag baa wixii jecel inay guriga joogan qofo waxa uu jecel yahay oo farxad gali hadda aniga waxyaalaha aan jecelahay oo in lay hor istaaga aan kamid ahayn waxay tahay guriyaha hawshan guriga inaan wax qurxiyo inaan wax design gareeyo inaan wax sameeyo inaan YouTube duubo inaan dadka hor soo jeediyo dadka qosliyo insoo aan jecelahay soo marka waa in qofka ila noolana uu igu tixgeliyo marka hadii aad qofkan bili aadanka ho meeshii uu ka dhaqdhaqaaqay ama wixii farxad gelinay aad ka hor imaatid adiga iyo asagu is arkaysan marka haddii rabtid dabeecadaha asagu uu leeyahay xun inaad ka goysid ama aad bedeshid adigoonan ka hor imaanin ayaad wax u bedeli kartaa si easy laakiin wuliga haddii rabtid qofka inaad bedesho lagama hor yimaado ma laga hor yimaado waxa la isku dayaa waxa asagu uu sameynayo mood setkiisa ama ka soo horjeedkiisa oo wanaagsan in la sameeyo waxa la isku dayaa in la waaniyo qofkan uu laga daalno wanaaga la tuso qofku haduu wax aad dhafti ku yahay oo jecel yahay xariga loo daaya lagama celiyo kale xalama yiraahdo waa loo sheegaa in waxaan way dhibaayaan inaa iga diisan jeclaalahay haddaad u aragto wixii inuusan kaa dii karin qofkii wixina aysan ahayn wax adiga dhibaato weyn kugu haya ama gurigaaga burbur ku haya ama dhibaato kugu haya aysan ahayn ama sharaftaada iyo naftaada aan wax dhibaato u geysanaynin hadiisan wixii ahayn anigu waxaan kugula tali lahaa inaadan ka hor imaanin laakiin aad ka waanisid ogow qofka bili aadamka qof kasta oo bili aadam ah maalin uu isbedelo ayuu leeyahay adiguba maalin la isbedesho ayaad leedahay maalin uu qofkan bili aadamka waay arki ayuu leeyahay bili aadam kasta waqti ayuu u baahan yahay nafsada waxaa jirta qofkan kula nool oo adiga kula nool culaysyo adigu aadan dareemi karin oo haysto qofku wuu xanuunsan karaa depression ku dhici karaa wuu istareysi karaa wuu murgi karaa badanaana labada qof markii xataa wada noolaadaan cabaar badan waxaa fiican inay dalxiisaan waxaa fiican inay hawo gadistaan waxaa fiican inay guriga bedelaan haddii labada qof is arkaan inay xoogaa kala xiisayaan isku soo xiiseynin waxaa fiican xoogaa inay labada qof mar uu dalxiisay kala xoogaa wajiga bedeshaan xoogaa waxaa imaanaysa raxmad iyo dareen soo noqonaya qaylada badan marka iyo buuqa badan iyo midi midi gudaaga badan dumaro wax wanaagsan maaha raggana way fogeydaa wayna dheereydaa badanaana dumarkeena ayaa looga cabtaayo raggu intooda badan xaqiiqda fiicane ma qaylo badna ragga soomaaliyeed aniga haddii maanta la yidhaahdo nin soomaaliyeed maxaad ku dhaliilaysaa waxaad dhihaa raggeena soomaaliya ma naxariis badnaan uma dhahaayo laakiin waxaan leeyahay mas-uuliyadda xaggeeda ayay ku yar tahay mas-uuliyadda xaggeeda inay ku yaraatana waxyaalaha keenaya waxay tahay dumarkeena soomaaliyeed ayaa dumarka caalamka ka bedelan oo ayaga ayaa ka mas-uuliyad qaad badan taasaa marka keenta inay raggeenu isku hallayn wax badan u halleeyaan marka qaylada badan qofku markuu qaylada badato oo buuqu bato oo muddo muddo ku taago badato naxariista ayaa yaraato waxyaalaha waxaa jirta dumarkeena soomaaliyeed aan inteena badan sameyno laakiin aan u aragno wax wanaagsan laakiin annaga bahdilaad nagu ah qofkaan nala noolna laga yaabo xataa inuu ama ku fogaado ama uu bahdilo dumarkeena soomaaliyeed markay ninkooda ku qaylinayaan ama ay ninkooda dabagalayaan inay necebyihiin micnaheedu maaha way jecel yihiin laakiin jacaylkii xoogaa waxaa u malaysaa in si bahdilaad ku jirto aanugu dhaqanno tusaale yaraan ku siinayaa ninkii ayay maantada mobiilkii sibaaraysaa ninkii ayay ani waxaan ogahay oon aqaanaa naag dumar inta taleefanada ninkooda dad sii yiraahdo waa shukaanso bal hadda hadduu shukaansado oo uu raboodo oo aad dhagahaada ku dhegaysta ninkaagi oo naag kala shukaansanaya soo adigu dhibaato ayo qalbi jab isku doonata maaha sideese biri u dhihi kartaa ninkaaga aniga ayaa keenay raggu celceliska badan waa uga daraa dumarkana wuu sharaf dhimaa xaqiiqa ini sheegaa anigu ninkaagu intuu naagu shukaansaday kaala dhuumanaya respect ayuu ku haaya ninkaagu balwad hadduu leeyahay inta ula dhuumanaya respect ayuu ku haaya naagtan adigu aad bursanaysid ee raadinaysid ee taleefanadeeda qufaysid soo ma aha naagta ilaahay baneeyo soose haddana ilaahay ma banayn inaad haddaada ninkaaga la noolaa karin aad ka tagtid soo ayuna ilaahay ma keenin ilaahay hadduu rabo in laysku dhibaatoodo oo laysku dheganaado wuxuu keeni lahay qabniin bis ee furin ma keenin
marka haduu ilaahay afarnaagood baney waxaad ogaataa adigana wuxuu ilaahay ku siiyay jaanis maalinta waxaad dhibsanaysa oo ka noolaa kan imaadana aad uga tagtid laakiin ninkaagiyo naag kula guursan rabin ama naag kale u socon rabin markaad maantana xogtiisa raadisid markay maantana naag qeyrkaaga ku tiraa ninkaaga ishukaansaday ama ninkaaga ma taqaanaa naag shukaansaday ama ninkaaga naag rabooday iyadoo aad nervis noqotid adiga ayaa sharaftaada bahdilaya mooyaane cid sharaftaada adigana bahdilin inta shukaansigaas uu kaal dhuumana ixtiraam uu ku haya ama uu inta hortaaga soo istaago oo naag shukaansanaya waa maya ama inta kuu yimaado uu ku leeyahay naagtaana shukaansanayo daydan geynaya waa maya ama inta snapchatyada iyo social mediaha lasoo galo asoo naaga shukaansanayo meel kasta lasoo dhigaya waa maya intuu kaala dhumanayo ixtiraam uu ku haya adiguna intaas caafimaad qab ku noolaaw maalintii ay naag cadu kuu timaadana go-aanka adiga ayaa iskalaho maalintaas ilaahay ayaa jideeyey nolosha aada ku noolaa karnaa ka tagtid laakiin nolol xayaatu kalibnimo inaad ku noolaatid eed maantan qof bini'aadana aad fakta ka ahaatid ee maantan aad qof bini'aadana boodi kaaro ahaatid ee maantana nin hooyo sagaal bilood ku dhashay iyo soo kursay laga yaabo inaad ka qurux badan tahay laga yaabo inaad ka caafimaad badan tahay laga yaabo inaad ka karti badan tahay laga yaabo inaad ka haligaysan tahay aad maantan telefoniisa qoftid ee aad maantan daba socotid ee aad tiraa naag baa shukaansatay xaggaad aaday xaggee u socotaa xaggee ee keer uusan asigu ku siinin adigu aad siisay adiga ayay bahdilaad ku tahay